warsodh waada daawadayaal soomaaliya maanta guul weyn ayaa u soo hoyatay waxaa inaga foqay culays ina saarnaa oo inaga hortaagnaa horumarka waxqabadka iyo inaan bulshooyinka adduunka sidaa ay u nool yihiin aan u noolaano waa culays adigani daawanaya ku saarnaa aniga kula hadlayana waxa wey saarnaa qof walboo soomaaliyana saarnaa ayaa maanta inaga degay haddaba culayskaasi muxuu yahay hay-adda lacagaha adduunka ama aan dhahnay guddiga lacagaha adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo i m f ayaa gebi ahaanba inaga cafiyey oo ku dhawaaqay in soomaaliya laga cafiyey guud ahaan lacagihii deyntahaa ee lagu lahaa ee harsanaa oo cadadkeeda u ahaa two point tire bilian dolar lacagtaasaa horta laynaga cafiyey taasi waa guul weyn dhinaca kaleeto dowladda federaalku waxay soo qaadatay ten bilian dolar two pointy tree baa lanaga cafiya ten bilian dolar waa bilyan milyan mahaya milyan waa duqaaba waxa way dhowr maalin ku casheeyaba waa ten bilyan dollar waa toban bilyan oo dollar bay dowladda federaalk oo de inay soo qaadatay ilaahay ow ceeb astur ilaahay ow na astur ninkaad ogeydeen iyo xukuumaddaad ogeydeen iyo xisbigaad ogeydeen oo ten bilyan soo qaatay intay leeg bayna gaadhsiin kartaa maxaa lagu qaban karaa baahidu ma ka hadi doontaa waa raggii waxaweye ka baxsan lahaayeen xabaalaha ee qubuuraha waxawe maydadka kasoo saari lahaa ten bilion hadday soo qaateen dalka ma loogu adeegi doonaa meesha la raba ma lagu gaadhsiin doonaa mise waxay noqon doontaa lacag kale oo caqabad ku noqota soomaaliya in ay horay u socoto oo ay la janqaado caalamka maanta sida uu u nool yahayna inay u noolaato oo soomaaliya ay u socoto ma noqon doontaa lacag sidii saxdahayd loo adeegsado mise jaabadaha lagu kala qaadan doonaa xasan ow intaa qaado cabdiqaadir ow intaa qaado xams ow intaa kushub oo cizbigu si caadigaa loo qaybsan doonaa sidii shaxaad lacag yar oo lagu soo helay waanu dur istaagaynaa qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa hadduu alla idmo dhinaca kale madaxweynaha dalka kenya william runtu maalmihii ugu dambeeyey fadeexado ayay u jeedinayeen shacabka kenyaanka oo weliba ay ku eedaynayeen in madaxweynuhu uu hal diyaarad u isticmaalay one pointy two milian inuu u isticmaalay milyan iyo waxaa weye milyan iyo laba boqoloo dollar inuu hal diyaarad oo ku tegay dalka maraykanka inuu u isticmaalay ruutu maanta waa hadlay faahfaahin buuna ka bixiyey si la yaab leh ayuuna uga jawaabay eedeymihii shacabka keyaanku ay u haysteen iyo isla xisaabtankii ay waxaa weye shacabku kula xisaabtamayeen rutu iyo xukuumadiisa iyadana waan dul istaagi doonaa dhinaca kale waxa iyadana eedeymaha qayb ka ahaa waan soo kala dhaafay inuu qaatay diyaarad aan dalka uusan lahayn oo diyaaradba khaas ah oo waxa weeye wadan kale laga leeyahay inuu qaatay oo diyaaradii kenya airways uusan qaadanin iyadana arrimaha lagu haysto ayay ka mid ahayd waanu dul istaagayna soo dhawaada muuqaalka lgsaar aragtidiina igu reeba qaybta commentiga aynu ku bilowna horta guul weyn baa inoo soo hoyatay waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto laakiin hayla yaabin meel kalean kaa tusinayaa guusha maanta inoo soo hoyatay waxaa gebi ahaanba laynaga cafiyey lacagihii deymaahaa ee waa wy hay-adda lacagaha adduunka ay soomaalida ku lahayd lacagta dad khaasa laguma lahayn hawiyana laguma lahayn daaroodna laguma lahayn waxaa lagu lahaa ummadda soomaaliyeed oo dhan oo intay ku noolyihiin ilaa kuwa kilalka shanaad degan iyo kuwa kenya deggan baa lagu lahaa lacagta inta soomaali xayndaabkeeda ku jirta ama hadda ha ka yara maqnaadaan ama waxa weye haaba yeyma ka maqnaanine ayaa lacagtaa lagu lahaa waxaan ka ahayn jabuuti baa lagu lahaa oo sidee loogu lahaa magaca soomaalia oo dhan baa lagu lahaa jamhuuriyadda federaalk soomaaliya inta ka midka ah ee caalamku ogsoo yahay inay ka mid ahaayeen waxba waxa weye dowladahaas waxay isticmaalayaan haeegina ayaa horta lacagtaa lagu lahaa lacagtaa lacaga balaayiin a ahayd way soo socotay qeyb baa laafiyay wejigii koowaad wejigii labaad baa loo soo gudbay kii saddexaad baa hadda loo gudubay oo waxa weye one point te waaawey two point tree bilian dollar aglaynaga cafeeyey lacagaan bixin karnaba ma ahaynba ugu dambayn horta lacagahaasi iyo qurshahoodii iyo sistamki ay soo martay iyo dawladihii kasoo shaqeeyey iyo ilaa midba meelay soo gaadhsiisayba way ku mahadsan yihiin lacagta ummada soomaaliyeed oo dhan baa laga cafiyey adigay daawanayaan lagaa cafiyey aniga kula hadlayaa layga cafiyey ummadda soomaaliyeed oo dhan baa laga cafiyey dal iyo dibadba meel ay joogaanba waxayna ahayd caqabad iyo culays dowladda federaalku ay la dhaqaaqi laadahay oo dowladdii imaatoba aysan meel la ula dhaqaaqaynin ayay ahayd lacagahaasi marka laynaga cafiyey faa'iidooyin badan baa inaogu jira oo ku jira dowdibudhiska dowladnimada iyo horumarka bulshada soomaaliyeed iyo wixii la samayn lahaay oo dhan caqabad bay ku ahayd horta lacagtaasi hadda lacagta haddii laynaga cafieye waxaan la midnahay dalalka kale ee caadigaabaan la midnahay dalalka africa sida ay u nool yihiin baan u noolaan karnaa maadaama markii hore isku sieena u noolayn inagu isku si obeenna noolayn oo dowladeena federaalka waxaa la siin jiray un dawladihi iskaga dambeeye waa loosoo yeri jira waaala dhihi jiray ciidankooda intaabaa kubaxa ebe intaaba u ita intaau baa intaas wax qoondaysan baa lagu keeni oo lagudhihi ho wax yarbaa laguu soo racin oo adigu aad banaanka madaxda ugusareysa ay ku isticmaalaan markii laga reebo d dalalka jsaaxiibada ee iyagu aan waxba xisaabinayni marka caqabad weyn bay inagu ahayd lacagta iyada ee daynta ee muddada dheer soomaaliya waxawey ay soo qaadanaysay ee lagu lahaa haddab waxaan ubaxnay banaankood dayn hadal aynaguma lahaa laakiin dowladda federaalku waxay qaadatay farcadda ayada tubaa ka dambeysa idinkaa laynaga rabaa inaad go-aan kasoo saartaan oad ka hadashaan oo waxaweya aragtidiina ka dhibataan oo sidaa ay noqon doonta xaalka idinkaa laynaga rabaa inaad ka jawaabtaan dowladda federaalku waxay qaadatay ten bilian dolar waa toban mil toban bilyan oo dolar milian maaha a waa bilian toban bilyan oo dollar bay dowladda federaalku qaadatay oo hay-adda lacagaha adduunka magaceeda loo soo gaabiyo i m f ay gacanta ka gelisay warl bankiguna isagana in leeg miskabad mse wa ka badantahay ayay maalin dhowey laga qaatay lacagaha haddaba waxaa la isweydiinayaa xag maxaa lagu qabanayaa hay-adanse lacagtu mqqeybbay u bixin doontaa mise way wada dhiibi o hal marbay wada dhibaysaa horda mar haddii lacagta lagu ogolaado face one iyo face two iyo face tree baa lacagta lagu bixinayaa laba marna dowladdu way kala qaadan kartaa oo hal mar way qaadan kartaa laakiin waxaa yaab leh xisbiga maanta joogay iyo xukuumadda hadda maanta jirtaay oo lacagta intaa dhan ay gacanta u gashay rag marki horaba qubuuraha iyo waxawey xaafadaha masaakiintu deganta ee laga ilaalinayey dhulkii danta guud oo dhan soo iibiyey oo waxa weeye boobay oo waxa weye musuq maasuq lagu eedeynayey musuq maasuq lagu eedeynayo ruux walbo soomaaliya ulahaa waa musuq maasuq kuwa waa musuq maasuqa banaanka lala taagan yahay ten bilian oo dayn oo lasoo qaaday maxay ku qabana wax may ku qaban bay kula tahay anugu marka waxay la tahay wax badan horta lagu qaban maayo wax badan laguma qabanayo waa culays kale oo dib waxa weye dalka qoorta loo gelinayo culays kale culayskii horaan ka soo baxnay oo waxa weye intay soo socotay oo dhan ummadda soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu hayso lahad ilaahay dayntaana laga cafiyo ilaha deyntaana laga cafiyo ilah deyntaana laga cafiyo oo na dhibaysay mid kale haddana hadda maanta ten bilian lasii qaado h ten bilian lasii qaado hagee laga bixini haggee laga bixini meel laga bixiya anugu garan maayo marka waa culays kale laakiin waxaan rajaynayaa in madaxdu ay waansanaan doonto oo lacagta kaabayaal dhaqaale uu ka soo baxo ay ku samayn doonaan ayaan rajaynayaa waa ka rajaynaynaa busuq baasuqa lagu eedeey waay doontabaa lagu eedeeya lacagtaas aad bay u fara badan tahay lacag ciyaar ciyaara maaha lacag la wada qaadan karo laqaqaybsan kara ma aha <muchas> ten bilian dolar lacag yar ma aha waa lacago lagu samayn karo kaabayaal balaayiin dollar bishii soo saarto ayaa lagu samayn karaa oo dowladdu ay leedahay warshado iyo waxa weye kaabayaal dhaqaalo soo saaraa lagu samayn karaa waynu eegi doonaa lacagtaasi ay soo qaadatay dowladda federaalka ee soomaaliya qaabka loo adeegsado iyo sidoo kale xaalada wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa dhinaca kaleeto madaxweynaha dalka kenya william roto maalmihii ugu dambeeyey shacabkiisu eedeymo culus bay u jeedinayeen waxaa lagu eedeynayey safarkii asbuucii la soo dhaafay uu ku tegay dalka maraykanka inuu qaatay diyaarad bareyfada oo aan ahayn diyaaradaha kenya laga leeyahay ayna ku baxday lacag dhan milyan iyo laba boqol oo doolar waa hal milyan iyo laba boqol oo dollar in ay ku baxday iyadoo ay markaasi ku eedeynayaan haddii xataa lacagtaasi uu ku bixinayo safarka maraykanka waxawey aqalka caday maraykanka uu ku tegey inuu isticmaalay ahayd bay leeyihiin diyaaradda kenya airways inuu isticmaalo ayay ahayd oo iyada u qaato maxaa lacagtay intaa dhan diyaarad kale ugu bixiyay diyaaradihiisi oo jooga muxuu diyaaradihiisi ooga tegoo u aamini waayey ayaa horta lagu haystay waayihii horo naftarkeeda oo dhowrka hadda sanadkii horeo kaleba shacabku waxay ku eedeynayeen in madaxweynuhu hadal uu sheegay oo uu yidhi canshuurta ayaa la kordhinaya sida beecadaha caadiga ayaa la kordhinaya canshuurteeda maadaama dalku uu lacag one point five bilion oo dheeraad ah uu u baahan yahay canshuurahaasaa la kordhin buu madaxweynuhu yidhi taasi bay shacabku ka dabaqaateen oo waxaa layidhi waayahay haddii canshuuraha la kordhinayo kharashaadka dowladda ha la dhimo ilaa dowladdu karash badan baa ku baxa safaradooda martigelintooda meelo socodkooda gawaaridooda aloansigooda waxaasoo dhan malaayiin baa ku baxda lacaga aad u badan baa ku baxa marka kharashaadka dawladda haladhibaalay diyaar baan unahay ina cashuurta kori sacab ku haysteen marka eedaymihii iyo wii isgaargaaray ayaa ayadoo weliba lagu dhegan yahay ytanna hadana soogasha diyaarad bart qaatay bu washingtoaaeg diyaa adna dalka aa ahayn taasay marku shacabku sii laban laabeen edaymihii iyo madxweynwayaabihii ay u jeedinayeen ruutu arrintaasi faafaayin buu ka bixiyey waa mida kooaad horta wuxuuyii diyaaradda kenya airways ayaa ka badnaan lahayd haddii aan qaadan lahaa oo si toosa aan u qaadan lahaa maadaama anagu diyaarad khaas aan wadanay oo waxa weeye diyaarad walboon fuulaba mid khaasynoo noqon lahayd soddon bay ahaayeen dabcan safarkii rutu yaa ku welisay sagaal iyo labaatan iyo isaga soddon bay isku ahaayeen waftiga kenya ka baxay ee rutu u hogaaminhayay soddon qof bay ahayn marka wuxuu yidhi marka waxaa ka badnaan lahayd buu yidhi diyaaradda kenya airways midda kale wuxuu beeniyey lacagta milyan iyo labada boqol ah ee doolare ay shacabku lahaayeen waay ku baxday diyaarada ayuu beeniyey wuxuu sheegay toddobaatan iyo sideed kun oo doolar inay ku baxday kharashka dhan ee diyaaradda diyaaraddaana dal ay saaxiibo yihiin ay u soo direen dalkaay saaxiiba yihiin dabcan lama garanayo ma isra-el baa laga yaabaa inay tahay ma maraykanka naftigiisa soo diray maa dalalkan kale eewaae rer yurubkausoo diray lama garan karo diyaaraddaasi ma uusan faahfaahinin micnaha dalal aan saaxiib nahay oo kenya ay saaxiiba yihiin ayaa diyaaradaasi soo dirtay khaaska toddobaatan iyo sideed kun o doollar baana ku baxday buu yidhi safarke anagii halkaasi aan ku tagnay ee casuumaada aan ka helay jo baiden madaxweynaha dalka maraykanka adduunna wakaso saasaa loo xisaabtamaya oo shacabku waxay qabeen bay ka jawaabayaan oo markay hadlaan buu madaxweynihiina u jawaabaya oo uu faahfaahin ka bixinaya oo haduu qalad ahaydn waa weye iga raarlahaadu dhahaya hadday sax ahaydna ama waa lagu haysta hadduu alad yahayn uu isdifaacaya hadduu sax yahayna de waa ka jawaabayaa inagana hadalka aad hadasheed madaxweynaha tii saasiy saasaa yaad ku xidmaysaa xabsi ku aadaysaa laba kale adduun baan marka joognaa somaaliysaa wa ogsoonaada laba kale adduun ayaan hadda maraynaa waxaan arkaya hadda gabadh laga soo xidhay cabudwaq gabadh laga soo xidhay baan arkaayey cabudwaq mi ahayd mise adugu gobolada dhexey ahayd inay galguduud ahayd inay muduga hagaran maaye gabadh baa laga soo xidhay madaxweynahay u gaftay baa layidhi oo maxay ugu gaftay way dhaliishay waxbay sheegta waxay sheegtaybaa gabadhaa lagu soo xidhay magaalada muqdishona kuwan hadda la xidxidhaya faraha badan qayba kamida madaxweynahay wax ka sheegeen baa lagu xidxidhayaa waayaab waayaab war haddaan idhi madaxweynuhu waa tuug madaxweynuhu lacagtaasaa dunsatay madaxweyne lacagtaas saa u isticmaanayso waa khalad hantidii shacabkaad waxa weye dhuunsanaysaa qubuurihii baa dadka ka b waxa wey aad leeday mymaydadka ka saara ad leedahy lafa lafaha ka saara ad leedahay masaakiintaad guryaha ka barakicinaysaa maxaa loo xidhayaa dadko waxa weye looloo loo aganayaa soo xaq uma laha shacabku inay waxay ku dhalisan ay sheegaan soo xoriyeed qowl uma laha soo dastuurkuba ma siinay constitutinkeena kuma qorna maxaa dadka loo waa e loo xidhayaa waxaan leeahy marka soomaaliya ama madaxda dawladdu ha fiirisa caalamku waxaa ka dhacaya shacabka soomaaliyeedna yaysan marna ka daalin xaqiiqada inay sheegaan ooay runta u sheegaan xukuumaddii markaa imaataba ma aha xukuumadda inaan ku taageerna qabiil qabiil maya anigu waan kasoo horjeedaa anaga reer hebela anaga reehebel anaga ree hebela no aniga reer hebel waan ka dhashay ilaahay baa iga dhigay laakiin dadka dhan baa reer hebela keligay miihi inaan sheeg sheegaay iyo inana ree hebel aan dhaho maq waxa wey waxba meeshaasi xal kuma jiro xalku ha ahaado xukuumaddan haddii xataa ninka madaxweynaha ka yahay walaalkaa yahay dhaliisha uu leeyahay sheeg hadda kasoo qaad waxaan dhahna xafadda dabdamiska dadka maxaa looga barakicinaya ma khaladba khalad ma aha dowladda ayada tiri ka guura quburaha ishuol bolisiya maxaa meytida looga saaraya ma khalad ba dowladda ayadaa tiri ka saara ma been ba ku sheegna waa maya been kumeyna sheegin haddaan dhahno madaxda dowladda kharashki badan bay isticmaalayaan khalad kumayna sheegin safarun baa sii socda diyarad ma fri baa diyaaa mafri baa lagu raacayaa fri laguma raacayee diyaaradda ugu yar baa kontan kun oo dolar ku baxaysaa s shacabkiina waa baahan yihiin oo baahi baa leynaysa diyaaradda rayfaduna madaxweynuhu marna kenya usii saaranyah marna uganda marna tanzania marna eritria marna waxa weye qatar marna turki marna imaaraad usii saaranyah hal marba wadanki kuma nagaanayaba habeen hadduu bari u badiyey marka waxyaabaha marka dhaliishaa qabiil ma aha oo qabiil iyo qabyaalad meeshaad aragtay bayna dhigeen laakiin xaqiiqada xukuumadda ma markaasi jirta waxyaabaha ay dhaliisha ku leedahay in la sheegaay ceebna ma aha dowladdu hadday dhibsanaysana dabcan ha iska tagtaan leenahay hadday dhibsanayso oo ay leedahay aniga yaan lay dhaliilin aniga wasiirka yaan lay dhaliilin madaxweyneh haddaana yaan lay dhaliilin xildhibaan haddaana yaan lay dhaliilin ay leeyihiin ninkii dhaliisha diidow iska tag meelaan lagaa dhaliila markaa reerkaa la aado cidna kudhaliili mayso kursiga weye waxaa la dhaliilayo kursigaa dadka u dhexeeya kaasaa la dhaliilayaa e iska tag ayaan leenahay adduunyadaasaa marka kale maraynaa kenyankuna ay la xisaabtamayaan madaxdooda oo uu leeyahay madaxweyne isdifaacayo u leeyah aniga intaa iguma bixin intaasaa igu baxday safarkayda intaaba igu baxday cid walba way aragtaa maxaa laygu haystaa uu leeyahay inagana ma hadli kartid baa waxaweeye dadka lagu xirxidhayaa oo madaxweynahoyna soo gaahinba dad baa lasii xiridhayaa marka labadaa kale adduun baan maraynaaye bal adduunka sida uu u socdo aynu fahanno oo waxaan leehay madaxda dowladda ay war bal adduunka sidau u nool yahaa rabnaa inan u noolaane shacabkiina iyo utura oo waxaa weye adduunka kaga dayda marxaladda maanta la marayana tixgeliya oo firiya ayaan leena